inta barka badiyada hooyo ina waxaan ku wari guriga aan dekedigii dhalay ma ahay waxaan ku wari guriga dhan inta aan leeyahay hooyo isagu ma iska leeyahay dee waxaan ku wari hooyo nimcada ka badbaadatay dee waxa sadaa lagu baa loo baahay hooyo kadaan ninka idina joogayaa hooyo yarto waxaan iska garanaysaa hooyo waxaan iska sheekay badiyin moogtahay alxamdulillaah mar hadan hooyo ku helay maasha Allah hooyo waxaan kugu doortay deena wanaagsan baad tahay waxaas hooyo markaa inaan kana ilaali hooyo mar haduu caruur yahay kolle hooyo deer reerku kolle qof unba hooyo xagga maskaxda ka yar wada mo marka hooyo reerka ilaali hooyo tawana uusan kala tago lugu baxana santoy hooyo hooyo amida ku sheegayde halay gabadh ma tii weyn aad aan daayo hooyo gabadh ma weyn ay halay oo sanad kaliye ka weyn tahay kala way selective weyn marti halay bagaraysa ha hooyo ee inuu soo galo soo inuu soo dhawaato hatta bustaan u baxdis hooyo ma hurdo xumaan ma sarada way ma hurdo xumaan ana ma hurdo xumiye hatta hooyo khureeyo yahay tawadiyaysa waraa hooyo hooyo raad maasha kasoo geysay wi mar malaynay may hooyo may xugum taa hooyo oo ciyaalnimada ayaa soo ku riyooda laga yaabaa hooyo riyo oo ciyaaraya oo ciyaale ah waa ciyaal hooyo fas ilaali hooyo oo tola xafadina xagana yahay reer weeyanta xafadii xafadoodu waa tan imika gurigoodi kalen hooyo halkan noo dhow inagana waa gurigeeni xilibaysa waa gurigooda xilibaysa hooyo inaad xay xilimeed sawax inta waa gabadhaadi aan ku qoray gabadh ku doonayaa aan ku qoray yaa ah waa yadi ha hebay hooyey hebay hooyey waanuun lacagta badan waxba ka dambeeyay aniga biiga cabtay xaqtan cabtay saariye wuxuu yaa tusiye shaqal ka soo saaxarna ka soo saaxarta dadtiida gaari wariya ha orto maxaa kaasiya hawl xaga sala samaxa ka khalda halay khalda xasan caadi oo sidaa tahay waahay sidaa noogu tahay oo maxay sidaa aad soo socotay sanad la hadlay si waxaad ka sheegay isee banaamina cala wax هاي هذا محل الجولة حق العيادة الملعب دي دور غشة كان يصير عيد وقت عيد بالله يا أحكول عادية هذا كنا نتن بالله نتن بالله هذا وصلنا هاي هذا ها تعرف كاس بس كاس حد أنت كودي أنا دنا عاش بس كاس حد أكو كمان سوا دوك هيك ولا ما خوريو هذا كله جه هيقول الفن كبنت كبنت عرف الفر لا ما كان خطر معاي كودي حالا حتى سوري بدو دفا عن قولي حالا حتى تقول فنايا حالا تدوسا كده سوري بسار هو قاسي هو قاسي بايها دالي هادي سوري طبعا كو قولي فن معايا سيرا في عن ام هكا وصيحة كودي انا هكا ما سيرا في عام سيحان يا يو هادي ويهو مركو بريرا واحد انو دا من بيها دارة انو وادي نغا ماري بس انت اسم بكفر هادي يا سوما مالي سوما مالي مالي ها واحد سوما يسا guriga markaa naga hagaajinayo subaxii markuu waagu bariyana guriga markaa naga hagaajinayna meelahaas bad ku cod meelahaas suuq iyo maqaaxiyaan san iska tig doona meelaha xaafadaha jarka soo mar mar dantaayo anuuna guriga noo si hagaajin doona waxaan marka waxa sameysaa dadaysan suuqna ya ha inagu sasa suuqna way xilli soo lagaysa hooyo ah doway le guriga iyo qabatay keediya haate oo ma idin ku soo yoo ah aga dawtay halyan soo aan soo eegay utid markaa dad aad u tago ka dambe tago la soo jooga dad aan toobay ka dad aan ku dhaxo ala islaam tani waa waxa islaantu ya islaantu waa ta char ka sheegay haa hooyada sheegay ma yaa oo biyo lagu soo daadsan sheegay adiga ma aha waxaan ku wadi taasas isku gna khair bas ku gna haa oo aad hooyada isaamad biyo soo qoray qashiga waydiisid waydiisid ma hada qof kale yaa naga qabta oo ala ala waxa samaysaa inta guriga masaxayo meelaha soo mar maraha haa tan haa soo qabso ana ila oo kan ala ala tiyaro soo khawri haye way faala waye ama hada waa ku marinna la ila la ila oo qofka ninka dhigaysa islaan waxan baa u dhodo la ila anaga blaabayna haysta hadan waxa taay ku tuswayo
أنا أقول لك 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 أنا